kulanti wanaagsan daawaday meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadli doono arrimaha khaatumo maamulka khaatumo haddaba sida aad la socotaan muddooyinkan waxaa jiray wadahadallo dhex marayay somaliland iyo khaatumo iyadoo wadahadallada dhinaca khaatumo uu horkacayay cali khaliif galeer oo ah madaxweynaha maamulkaas iyadoo tallaabadaasi ay aada uga biyadiideen dad ka mid a aqoon-yahanka haweenka waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada khaatumo halka iyana dad kale ay jiraan taageersan siyaasadda cali khaliif ee uu ku doonayo in uu wadahadal la galo somalilan haddaba arrimahan ayaanu jecelnahay inaynu bal barnaamij gaara ka samayno barnaamijkeenna gaarka waxaanu ku marti qaadnay saara khaatumo oo ka mid a aasaasayaasha maamulka khaatumo aadna ugu ololeynaya inuu maamulkaasi noqdo maamul weyn oo ka mid a maamulada soomaalida sahro aada baad u mahadsan tahay sida wanaagsan ee aada nooga aqbashay martiqaadka aanu kuu fidinay marka hore waxaad nooga sheekaysaa sababaha khaatumo loo aas-aasay maxay ahayd waa tii ay jirtay s s c kadibna khaatumaa samaysantay marka adoo soo koobaya fakar guud naga sii khaatumo maxay tahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka hore salaanta islaamka cabdulqaadir kugu salaamayaa salaamka bacdi waxaan salaamayaa tv-ga kalsan ee caanka ah ee adduunka meel ay joognada laga daawado oo adduunka warkiisa soo tebiya iyo cabdulqaadir nadaara oo ah wariye caana marka hore waan ku salaamay cabdulqaadir intaanan u gelin su-aasha aada weydiisay haddana waxaan dib ugu soo noqonayaa cabdulqaadir su-aasha aada weydiisay s s c waxay ahayd jamhad gobolladaas ooliya sanaag ninkii xagla toosiye ayaa madaxweyne ka ahaa waqtigiisii baa dhammaaday waxaanu ku talagalnay in aanu samaysano maamul markaas aanu maamulada hareeraha naga degin aanu kaga madax bannaanaano maamulkaas oo aanu berdo khaatumo isugu nimi shiikh iyo shariif adduunka reer soomaaliyeed oo sidaa madax u dhisanay u dhistay ma jirin gacan shisheeyaa lagu jirin dowladdaa na fadgaraynayn ciddaa waxna siinayn dadkii deegaanada u dhashay ayaa isku tashaday intay berdo hoos tageen oo sidii soomaalidu dhaqankii ay hore isu maamuleen oo adduunka weli alaanka ayaa la daawadaa reerka keliya gacan shisheeya ku jirin ee dowlad wax siinayn ee hay-ad wax siinayn si qurux badan ayaa maamulkaas u dhismay wuuna soo baxay saddex madaxweyne ayaa loo sameeyey saddexdii madaxweyne laba mandeetkoodu waa dhammaadeen kii saddexaadna indhasheel sidii ay tahay ayuu hawshiisii u gutay markii indhasheelna hawshiisii dhammaatay cali khaliif baa isu soo taagay markii cali khaliif isu soo taagay sidii si le-eg ayaanu wixii dal iyo dabad joognay isugu nimi waanu taageernay cali waxaanu isnihi waa barafasool waa nin cilmi iyo caqli la saaxiiba waa nin siyaasi rugcadaaya taladii dadka gobolladaasool iyo sanaad iyo cayn cali baanu daba fadhiisanay cali markuu wax yar hawshii waday baa waxaana la yidhahda cali somalilan buu socdaa cali halkan uu socdaa waxaanu nahnaa annagu waanu la gurinaynaa anigu meel cabdulqaadir waxaan ahaa dadkii ugu firfircoonaa ee xubnaha london ee adduunka waxaan soo qabtay dameel walba way ku jiraan youtubeyada maalintuu faysal cali waraabay intuu isla taagay jabuuti istaagay hadalkii faysal ka xishoon jiray uu yidhi maxamed cabdulaahi farmaajo annagana saddex habeen isagoo haysta annaganaba khuseeya koonfur buu khuseeya oo uu yidhi axmed maxamed maxamed suulaani dalkiisa iyo dadkiisa digna buu uga tegayaa dalku iyo dalkuba waa somalilan maalintaasaan anigu sharaafaha way ka qaatay waa mahadsan tahay sharaxaadaas aad naga siisay qaabkii maamulku u samaysmay waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo hadda xaaladda maamulku aada bay u cakiran tahay baa la leeyahay cali khaliif wuxuu rabaa wadahadallo inuu la galo somalilan waad ogtahay inuu hargeysa tegay wadahadalladii ay socdaan inkastoo hadda wararkii ugu dambeeyay la leeyahay hakad yar baa jira khaatumana way kala qaybsan tahay wasiiradii qaar baa diidan wadahadallada dadkii dhisay oo adiga aad ka mid ahayd wax ka aasaasayna dad way diidan yihiin dad ogolna way jiraan marka adigu arrintaasee u aragtaa wadahadallada cabdulqaadir wadahadallada wax la yidhaahdaa toobtaliba ma jirin caligaa jeebkiisa kala soo baxay
Soomaaliland dhulkeedii ku habsato haysta gobolada soo iyo sanaad iyo cayn iyaga haysta qofku haysta miyaad maala furi kartaa wada hadal waa maya jawaabtu marku qofku ka baxo walaalo taa ka uu gobolladaas u leeyihiin soo iyo sanaad iyo cayn isagoo aan dadkaas u jeerin ayaa wada hadal la furi lahaa Cali Khalif Jiir Levin iyo garaadadiiba wuu maqliyaa markii la yiri war u kaadi war u kaadi maybuu gaaribuu buu hoos kaga qaatay wuxuu ku galay Hargeysa soo madaxweyne uma dooran adinka masiirka soo masiirkaagu dadku masiirkaagu hadduu loo khaldan kala dhacayo oo wadankii uu kala gooyay Cali haye ta masiirka anagu ma dirsan waxaan la dirsanay xoreynta soo iyo sanaad iyo cayn gobolada xoreynta laakiin asagu wuxuu leeyahay federaalkii wayna diideen inayna aqoonsadaan Puntland dhibaatadaas ay lagu hayaan cidda kaliya oo hadda na aqoonsan oo wada hadalno ogolo nala fariisatay waa Soomaaliland marka taas oo miyaanay sax kula ahayn aad u qadirtaa wankaaga jawaabayso waa su'aal aad u qurux badan waxa weeye dawladdii Xasan Sheekh Baydhintii la diiday taas waa tagtay xitaa cid kastoo la diida annagu maamulkayaga annagaa juhdi gelinoo ku dhisanay Soomaaliya wax la yidhaahdaa maba jiraan Soomaalida ma ahe sida annaga noo aqoonsan iyagiibanba Soomaali ahayne laakiin adiga cid ku aqoonsan ma leh sida Cali Khaliif leeyahay federaalkii nama aqoonsan uu yiri Puntland nama aqoonsana cidda kaliya oo wax noo ogol oo inay nala fariistaan waa Soomaaliland marka aniguna waxaan ahay madaxweynihii khaatumo miyaanay ahayn masiirkaas inaan hoggaamiyo ayuu leeyahay masiirka basi khaldan ha hoggaamin annagu Soomaaliya wax la yiraahdo kashaale iyo buu hoodle dadkayagii dadka xansuuqay ee beebayada iyo baramada mariyay ee dadkayagii haysta ee caruurtayadii leynaya maatadayadii leynaya heshiisnama la dhex mari karo sidoo heshiisnama dhex mari karaa Cali intii Hargeysa taagay oo maasiir tagay buu wuxuu yidhi anaa aqoonsigii Soomaaliland gurgeygu igu yimi Hargeysa isagoo fadhiya dalka iyo dadka la kala goyn maayo dalka anaa u soo dhintay calanka buluug garan ku soo dhintay daraawiish baan ahaa waan soo dagaalamay gaal baan la soo dagaalamay Soomaaliya xorriyadeedu iyo midnimadeedu waa muqaddas wax cid kala goyn kartaa dalka ma jiro khaatimana way jiraysaa Cali baa tagay anaa isu soo sharxay waa tahay waa su'aal marka aan ku weydiiyo hadda maxaa xal ah waad aragtaa arrintii Puntland khaatuma ma aqoonsana dowladdii federaalka khaatuma ma aqoonsana cidda kaliya ee hadda la leeyahay bal khaatumo aan la fariisano maamul ahaan u aqoonsan sida hadda muuqata waa Soomaaliland adiga maxaad xal haysaa waxaad tiri Cali waa qaldan yahay anigu xal waxaan hayaa inta Soomaaliland Soomaaliyeed ma muhiim bay tiri sida anaga xal noogu haysaa noo aqoonsanay iyaguna aqoonsi weyday aqoonsigana anaa hortaagan bridgekii Soomaali isu hayo waa aniga khaatimo state of Soomaaliya anaa diida in go'aan goboladaasu aniga la'aantay ma go'i karaan hadda maxaa xal maxaa xal hayaa waxaan xal hayaa waxaan xal hayaa aniga madaxweyne isu soo sharaxay aniga isu soo sharaxay weelba waan ku jiraa dalkayga iyo dalka iyo dadkayga waan difaacayaa gobolada aan isu taagoodana cidan ka bariyaa ma jiro Cali horta madaxweyne tootan ma isu sharaxdo ma adiga ayay kaa timid mise aniga kaliya Cabdulqaadiriga la ilaala gabdhihii guuta koowaad ayaa igu bushkareeyay oo yidhi saaray mar haddii masiirkeena halkaa ninkaynu u dhiibanay la galay hudheel maasuur maalintaas horta madaxweyne tootal Cali Khaliif lama oran karo sababtoo ah khaatima wixii ay u idmatay wuu jabiyey waa shacab wuxuu kula mid yahay hadla toosiye faratoon wuxuu la mid yahay baashi cal jaamac kuwaas iyo maanta wax u dhexeeya fudud dhexeeya ma jiraan su'aal haddaan ku weydiiyo iyagu waxbay meel keeneen adigu ma isleedahay dowladda federaalka haddii aad ba noqoto madaxweyne khaatumo waad ka gali kartaa in maamulka khaatumo la aqoonsado oo maamulada kale ee dalka ka jira uu ka mid noqdo taa ma aaminsan tahay mise adiguna haddee meeshii iyagu ay ku daaleen unbaad u socota anigu dowladda federaalka haddee sadkaasaada laga dhexeeyey marka hore maamul goboleedada oo dhan maxamed cabdulaahi farmaajo madaxweyne uu ah marka u horeysa maamul Puntland south west kelmudug waxa weeye gobolatore waa ama kuwaas aan ka mid noqonay laakiin dalkayga iyo dadkayga inaan u madax bannaanaado inaan inta maamuladaasu helaan helo dowladda federaalka aan hoostago
وأنا كسارة إذا ما كنت شريت سوالف لا أنا قبل هاي كده تكلم هاي بس وأنا سكولة هاي بس وأنا من ده كده خير مريء وحلا يلا هذا سوالف لا ما شرتو لا تاي وما أنت هاي مركي على خليف ويند لندن وحد كمل هاي تدكي على ولو شريت حفلة لها سود وين تعالي خليف مرك على خليف ما بيجي سكول واقع سو حتى عن شرتي حفيده الله محايس بدري هدر وحد ما أدري واس سمينا إيه وح منافقة نسهد منافقة دي على خليف سمي محل عي أنا هو هذا دعاء لها ده كي يبدأ كي يبدأ دعاء وها وحال هريني لما من خاتم استاد أوف سوماليا ولا بعد ما من هريرا كم رح بنال وأنت الخبر آن خبر أنا وح على الدوت وح على سر وبر في الصوب وعمل ده العقل يعلم إيه سياسة بلا صاحبة أنا أفر كاسنو كسي ماكو انا ما قبدين حريانكي وسيران وعجري وحا عدين وسيركي ارينها الدردة عداني وحوين افر سنة علي بهذا السعودي علي اسا خيامها خاطوة هي خيامة لودي احمد قراش قال لي مانتو بيتو لانجلي انا خاطوة هي خيامة وحا خاطوة انا وحا لها داعد احمد قراش عيبا قال لي بتجين على خليف مو القيامة دركا يا دركا مسير كوري أيه أنتو قاري وهذا مسور نصيحة على خليف سيراني صاحب ولي أفرق أصلا على هذا مهدانا أرين كلام مهم أكو الدين يا تاجر ياش على خليف وحيرها إكوها الله وحكم ده ديجانا ده خاتمه تتك إله هذا وحوق التوح وقوة نعكس الشمال إلى المجرد وحيت صار أسوقاتين شلون بيوت كي كل عبوه الله إليهين wasiirka caafimaadka xaq la toosiyay talaabadii uu ka qaaday cudurkaas iyo sidii loola dagaalamay iyo Soomaaliland talaabta ay qaaday Puntland lama qaadin dawladda federaalkana ma qaadin marka taa adigu maxaad ku difaacaysaa waxa ku difaacaya xaq la toosiyay wuxuu u dhashay gobolada uu ku khasban yahay xoolaha la soo guranayo xoolaha uu noolka u keenay Soomaaliya ninkiisa ku iyagu kale garaynaya waxa iyagu leeyahay jeedkooda ka soo saareen maaha waa waxaan xaq u leenahay ajabaadir marka hadda aniga kale garaysid oo ku soo qaadatid gobolada soo iyo sanaad inaad u qabatay tan waxaan anagu xaq u lahayn oo gaalbixiyadu soo qaaday wax siilaha jeebkiisa ka soo saaray mid xaq la toosay jeebkiisa ka soo saaray xataa kaadir nalama siin waa tahay fikirkan hadda ah in cali uusan madaxweyne ahayn oo aad adiga iyo dad kale musharaxiin aad noqonaysaan oo xilkii maamulkii lagu tartamayo maamul cusub in la sameeyo inta fikraddaas qabta iyo inta cali khaliif taageersan markaad isbarbar dhigto yaa isleedahay way tiro badan yihiin cali khaliif 15 ku halkaan la galay oo aan wax naandeydkayagii ay maalintay mansuur fariisteen ka dhamaaday ma haysto taageero cali khaliif soo iyo sanaad iyo cayn dadka u dhashay sheekh iyo shariif garaad caaqil شيء إلّا الشير بسوس هذا هو غير لا تغيا ماذا حوينا على جودة واقعية ماذا حوينا هالسنة مستقبل كل سهر خاتمه أفسنا اللي تجابنا يا خاتمه أي كل جود ذي أنا كسوس على يا محسنا اللي يلا دانا مثيران تبكى يا بكرة وح إسكال نسير كورة تبكى قبلة نسير كورة يا عيو بس وقت سهر وما سنتهاي ماذا حوينا سوشا رح يسا يوكي بتشوكتا استوديو هنا لتشوكتا ولا يبغى لندن inay aad ku garanayaan oo ay leeyihiin alle ilaahay way ka soo bixi kartaa taageero intee leeg ayaad gudaha ka heli kartaa sababtoo ah dadka gudaha jooga inta badan dadka dibadda ka yimaada waxay u arkaan dad danaystayaal oo waxaa tusaale loo soo qaadanaya Cali Khaliif iyo ragii la midka ahaa oo dibadaha ka tagay adigana soo lama dhahayo saaro say noo wado iyadana meel kale ma geyn doontaa horta aniga Cali Khaliif iyo Axmed Garaash iyo midna la mid noqon maayo sababtoo ah ahmiyad gaar ah bay leedahay خاطره خيانة نقول إن شرين شرين كفرين أو من ولا نبنا حرة وسيناي لها نبنا حرة وفرر لها لكن أنا بحرة وفرر حرة وسيناي من أورا معي شعب كدرت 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 جنب وحق قبر هي أو وحق ترى هي قبر بان هاي خيامة موته وحرق قبر هي وسكسر بالعبد القادر وعدال خرع صوب حلس عبد الله ما قريب وتح حوار بقى على ما هي ستاسهر مركب عبد القادر عقب أنا أقول لك
وحنا نقول باهنا هاي إذا ما هو قبله وإذا من الحياة كل جيل تقرر بنكدي وسير كريمة درب تقرر بنكدي مش لا تلقي رب حيا قرب عن قادر يا عبد القادر ترك يدك يا الحرين يا الأكل وحنا كسر صار يا إذا ما السودان يا نشوفه بان بان إذا ما ما راح الشوفان كيف بلده كوي يا لان واحد بكوي يا لان بنقولين يا لكن لكن سارو dad aamisan wax la xoreynaya inaysan jirin ba deegaanada ka leysana dad deegaanka u dhashay haday rabaan fikr ahaan Soomaaliland hata geersadaan ba maamulka madaxka sida laas caaro tale maan walba oo aad sheegayso qaatumo reerka iyaga ayaa jooga marka yaa laga xoreynaya maalinta maalinta is xoreynaya maalinta is xoreynaya أنا أحب القرين مايو أنا هو حانا ها جرى بيتري اللي ما هي كون فلا كريسماس يا هي استخاط ما قاعدة وحانا أنا سأل عبد القادر تكرر هو استخاط ما قاعدة لا أنا كنت تكرر خاطمة أيه بل كنت تكرر صلاة كده ترى من غير كسر قادنا هو ما أنت غير كجرسي إلى إن شرحنا وأرد يجي من دم بس وقت سواش وجود بس وقت قاعدين نواه ولا هذا الله على خليفة سومالي الآن أسلم هو يقول السنايا وين فشل مين بيش تلم كده شاء يا بيه هاي وين فشل مين أنا شعري أول ما كنت بعدي فرطون اللي يلا هذا وقبل كلاس عارف يستوي لم بشع على الجامعة اللي يلا هذا يلين كذي أنا ها أنا كاهن وتأتي فيه سافر يستوي واحد يعني ندب أنا أقول لك لا أركع على اللي قاعد كاهر جيسة هرجيسة نقول كي هلا وشوف صدق كسرنا شوقي يا على أنا يا ليسم أنا يمكن كان لما بروح أرجل الله أركع، نيك يا جلسة تقولي كيف بتلان قال لما بروح أرجل بانو أركع، نيك دبك يا دبك خاتم أنا هاي، أنا هو نيك أسأل نروحها، وده فري سنتين هذا هو أنا ده فري، وأنا ده بقول سنتين، وده هكذا ده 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 لك أقول قد تشري، وعلى هذا ما مول أكتر هذا بالنام، فيه دبك كل ما بينا بدون ولاته، هدي له هاي. أنا قاعد تاجن ومامك خاتم استدوا تاجن أود أعطي أود ديارة واحد من الدمبة وخاتم من المال هنا كجبر ويه ومن حوالي كحجان هو جبر ومن حوالي هو جبر ووصي كريمة دمد هو جبر قبلها رامي هي قبل ولا شقي بوتك هو ده ما هو بعدين كقد المن أنا هو ما دم من شورا ترى أنا دايب ولا أصير كأي وجهة لكن هو ده كي شورا ما هو لا ترى إلى ندك سارو هو ده قبل من ندك هو لا أنا ما ترى حك دعي أنا بحوي ولا فما شيء يبني على كل غرها سعر خاطر يبني على كل شيء وطبعا ستة دايب ولا إتاعي نكسر قبل قبلنا برامج قارة وأنا كريه اللي إني أرماها خاطمة يروح كسر كردا وحنو بعد علنا يا سعر خاتمة وكمل أساسي يا شيء ما ملك خاتمة oo studio aan ugu soo booqatay oo runtii aan uga maad celinayno codsiga ay naga aqbashay inta aan barnaamijka lamayd ku kulmayno waan igoo nadaara iyo farsameeyaha Shirwa Cabdi Faax Shirwa sida ay u nabadgelyo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh